مسافر بدن واحد كلناي مالين شارك فلين تنصح رنسا مالين شارك قرصور كنصح رنسا مالين شارك قرع شديد جدا نصح رنسا ما أنت قدم بيسي شاركي كمش كدور شيء كصح رنسا محكمة دو سؤالي إما كنت تبوتي قد بيا الله تبوتي هاي نصوص تفسير شارع قاس كمش نقول حنو قد جينا إن يكون واقع نما أي صوص هران وحان شعب كرالك هين موسى كمش نقول حنو لنا هاي إن كنا هذا الحاج علي فرينتي ولا دوني مصبيحي إنه محكمة آدم حاج علي إنه يصور حمرته وديدي لقابري مايو لقابري مايو وباقي قدام بيجي قدي قال لين يرد مد كم إذا بيره دجا سمعلنا شو اللي قال كده ب إلا ما أنت كل نقص عليه هلكن يا صحافة كلها الله هلكن وحي قدي ذني كهلن حالة دورشوين كدلك يجوا حكومة دا يسيد أكل كمشة كدورشوين كوجب باقي إن ذلك كقبطان دورشة ما راح تنمدا وها تلسلا أقول يهاي لأن يرد أن أي جيس تكلا وجب باقي لأن يرد بيشودا قبل هذا سمعلنا إن يسوي ما دا كلن بلارنا وكيات السنة يعني حارد ذلك سمعلنا قدوميها قدر لأن يرد سي مولود يوسف يحمل كرالك سكالي أي وجب باقي لأن يرد سمعلنا إن يسوي ما دا كلن بلارنا وأكون قدوميها يحملها كرالك يا رماس يا رمكلا إعلان كيل إعلامي صدح للقبلة ووين سول يتقدر يمرود تاح شركة بلارن بلو إنترنت غير حسوك دعائي سيشة تبهر جسل وجو إعلامي برعنا وحن منطقة إعلامي إن شركة سو دعائي ما المحصص عادي لهيك دقو إن شركة أنا وحويا لقاها صار الدونو وحي خرير هيك وقاها صار برعا إن نحر كهال كيان وحن مكسورنا يا بريجي درجي إن حبشدو أي haystay Ethiopia ayaa halkan deegaanka Soomaalidu ay degto ayaa ninba wuxuu ku haystay hudheel weyn aan iyadoo markaa ay saraakiishii iyo ciidamadii iyo wixii Ethiopianka ay odhimay ay joogan buu soo galay nin adeerkii oo gaajoonaya dibadeen wuxuu warnaa adeer waxaan u baahanahay waxaan cuno ninkii isagoo lacag tirsanaya ayaa ninkii madalka wuxuu ku yiri war ninkan iga saar dibadeena ninkii wuxuu kalmad buu yiri ajaayib wuxuu yiri war hooy maad ka deyn waa la safar yaa cidoonaay aan war iga saar buu yiri islaam idii halkan taala ayuu qaaday ninkii janaka hay ciidanka watay ayuu galiyay dibadeena waxa weeyaan dhamaan wixii meesha maray ee ciidan ahaana rasaastun bay ooda ka qaadeenoo dibadeena kii lacag tirinayay iyo kii wax dilay iyo kii la dilay iyo kii kale wax cunayay dhamaan waa safar yaacayoon marka anigu xun baan leeyahay musabbiixo maanta adiga harka ku jira kuwa bacad ka taagan waxay xirnayaan garamayno haddii aad doorashadii madaxtooyada aad si ugu dhaqsiya badan la aad u qaban weydo sidaa mahmaada aan sheegay ayuu mar safar yaaci doonaa halkaa waxaa loo taagan yahay madaxweyne waa dadku doorashada madaxtooyada doorashada aan ahayn waxay ka dhigan tahay jarmal uu mari maayo ummadda doorasho kale mari mayso haddii dalka nabadgelyo lala rabo doorasho madaxtooye waxaan ahayn lama rabo halkan waxaanu ka ilaamineynaa shirweynaha dhalinyarada oo ka dhici doona Hargeysa burco iyo ceergaabo anigu mid baan leeyahay kumishanka kumisha mid baan leeyahay weeye haddaan dhalinyarada garaxajisnahay deegaamadeeda wax doorasho ururaa ka dhici doona ma jiro mid madaxtooye mooyaane mid madaxtooye unbaa ka dhici doonta insha allahu tacaala taa ha ogaadaan kumishanku waxaan maanta u sheeginaa idinka ayaa dadka maanta kala badbaadin karaa haddii aad la timaadaan ama aad la aragti noqotaan ninkaa dadku nacay ee ummaddu nacday ee ummaddii isku diray ee somalilan inteedii badneyd maanta dab iyo holca geliyey idinkuna waxaa noqon doonta inta hadhayna holca gelisaan komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raali ka ahayn shacab markaan leeyahay waa taageerayaasha mucaaradka oo ah 180 dadka maanta Soomaaliland jooga komishanka waxaan leenahay gaar ahaan waxaan la hadlayaa ninka la yiraahdo Muuse Xasan ee komishanka gudoomiyaha maanta saal la socotid gudoomiyaha maxkamaddu wuxuu gartay bambadii la hor dhigay waanu iska soo celiyay maanta adiga ay tala kula gudboon tahay ama waxaad noqon doontaa Soomaaliland haddii iska baraaciyo oo maxay tahay halka maan Soomaaliland ku baabado ama go'aan bal qaadan doontaa lama hadiyo doorasho madaxweyne waxaan ahayn oo maanta leedka sugaya ama leedka fadhiya habeer aad ima jirto Soomaaliland halkay marto mas'uuliyadda inta ugu badan idinka qaaday waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay Soomaaliland maanta waxay baahan tahay in ay iska qabato rajiimka fashilmay ee doonaya Soomaaliland inuu ku celiyo halkii 94 laga keenay madaxweyne caruurtaadana darajo ku tolimaysid oo saraakiil Soomaaliland u taliya noqon maayaan dhalinyarada garxajisna maan walba halkan u taagnaan maayaan iyagoo la doorasho madaxtooye la qabanaya madaxweyne dagaal beeleed haddii aad ka sugeysay garxajis inuu reere la dagaalamo waqtigeedu waa la dhaafay beeshaas in badan bay TV soo istaagtay mid waa komishanka waxa weeye komishanku
درتوا حكم مغلا دارنا يهب من السوقات إنما يهو إذن كي بنبلو قعنتي نكشرته قن شذا أما قعنتي ناس كغشر الدونتان أما دل كم كوب البلدين دونتان موسى وحليه باقو صار ماضي باقل وكيودن بي أي درة صق دل يرد الحج صار بين أوجين أصعطي بيرومين أجنهي وارن تهدي قعنت هذا كشرته موسى ويانا والله قابرين هذا نيكا كرسي غوري ايكو فديا او اديكا نيكا هاركو كوچرا او اديكا نيكا ايسوغو بخيا او اديكا وها ويهي انت هلكا تاغني هادان بينتا كريبا مالا لو قف با شقيا يا واخ خير مخاي هيانه دورنيا وا مخاي نبدا اديكا لغا بريا وا مخاي نبدا اديكا اديكو ادو هاركو كوچرا لبا توبو او ميدنا ملبتاي ميدنا عانتاي شقيا هادان لغا بريا مالا وها ويهي نين ديب تيو ملبكا او شقيا ميدو كوچريا maman waala mudoqanaya min kibriyo noqaya dag tami fargaraya de doorasho uu radhay gelmi waxaan kula marsiimaayo doorasho uu roo marsiimaayo madaxweynaha halayna waxa la hadhayaan jirin waxa laalay waxa la hadhayaan jirin waxa sameeyay si samee diyaar baan ku nahay ku qabileena wax kama duu soo celis imika la jabuuti gudbiyaan la jabuuti hayni soo tafsiirtay sharcigaas inaan ayidno shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada garhaajis maroodi jeex wanaayadeena shirkaasina insha Allah dhawaan buu qabsoomaya waqtigana dib baa laga soo sheegi doonaa talabaan doonayna ka hadlo waxa weeye commissionku maxkamaddu u gudbiyay arinkii doorashooyinka maxkamaddu soo celisay imika la jabuuti gudbiyaan la jabuuti hayni soo tafsiirtay sharcigaas maraa jabuuti imika la gudbi doontaane marka arinka waxa uu noqonaya doorashadaas diyaarka ee uu sharciyadu diyaarkii yahay ee xeerarkadu diyaarkii yahay qabta marka commissionkana waxa uu sheegayaa kolba warqad marna hageynin in marna maxkamadda hageynin marna imkana baarlamaan baa kula sii socotaa leeyahay baarlamaan ha kula sii soconaa war dalkan iyo badbaadadiisa ka taliyo maanta doorasho madaxtooyaha lagu kala badbaadayaa doorasho madaxtooyaha dalka qabo maanta halkan waxa ka dhawaaqay shirka dhalinyarada beelaha garxajis ee ka furmi doona magaalooyinka Barco Hargeysa iyo Cirgaawo iyo deegaamada kale ee gobolka Soomaaliland oo dhan ee waxaan leenahay dhalinyarada waa inay soo jeediyaan shirka suldaanka ee guud ku dhawaaqay ee waxa kale soo jeedinaya oo musuub soo jeedinaya in maanta dalku doorasho madaxtooyo u baahan yahay oo aanu meereys dambe u baahnayn musaafar badan wax ku leenahay maalin shaarka fulinta noo soo xareensa maalin shaarka garsoorka noo soo xareensa maalin shaarka garac shirinta noo soo xareensa maanta u dambeysay shaarkii komishanka doorashooyinka soo xaratay musaafar badan meereys tag baan ku leenahay أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكلمش سماع ما شاء الله صح ما عزكش بسيط ما عكوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها